saaxiibada qiimiga badan oo kusoo dhawaada waa barnaamijkii how to ama sidee loo sameeyaa. Hadda maanta waxaan ku bilaabayaa waxaan tusayaa haddii iconka laptopka batteriga uu ka qarsoomo. Hadda laptopka aan isticmaalayo batteriga ayaa ka qarsoomay iconka batteriga, hadda ma ogi laptopka inuu charger ka ismayo iyo in kale. Marka haddii iconka batteriga uu ka qarsoomay, sidii loo soo celin lahaa ama sidii dib meesha si loogu keeni lahaa ayaa idin tusayaa. Start window ayaa oranaynaa, settings ayaa tagaynaa, dabeeto waxaan furaynaa personalization meesha ku qoran tahay, dabeeto waxaan sii tagaynaa taskbar, dabeeto hoos ayaan soconaynaa wax yar, waxaan tagaynaa turn system icon on or off, turn system icon on or off ayaan ku dhufanaynaa. Dabeeto waa kan power, soo hadda waa off weeyaan, on xitaa kama dhigi karno. Okay, haddii waddadaanu dheedahay halkan ayaa imaanaysaa, waxaa qoranaysaa system icon turn off, halkaas ku soo furu kadhaa. Okay, straight forward shortcut weeyaan. Marka hadda powerkii waa disable, enable kama dhigi karno, waa off on kama dhigi karno. Marka maxaa samaynaynaa? Okay, halkan ayaa imaanaynaa, waxaa qoranaysaa device manager, device manager ayaad ku qoraysaa. Dabeeto device manager ayaa furaysaa, power waxaa tagaysaa, adapter ayaa tagaysaa, waa fiirinaysaa halka hadday disable tahay, enable ayaad ka dhigaysaa, laakiin hadir waa enable already. Okay, hadda halkaas enable tahay, enable ayaa ku dhufanaysaa, laakiin hadir waa enable already. Okay, disable na kama dhigi karno, tan kalena all waa enable, laakiin okay, refresh ayaa u diranaa, disable balde, yes. Okay, tan kalena disable leh, disable leh, yes. Okay, after that you scan, scan ayaa u diraysaa, so refresh isku diro. Marka scan u dirid, dabeeta hadir waa power adapterki waa disable. Okay, enable waxaad ka dhigaynaa meesha ku laaba, right click dheh enable. Okay, ti kale ku laabo, right click dheh enable. Okay, anagoo meesha kale ku laaban, automatically iconki wuu soo fulay meesha, automatically iconki. So mararka qaarkood waxaa dhaca programa iyo waxyaalaha soo degstay ama waxyaalaha update ugu nagu tiday inay adapterka ama driveradan ay disabgareeyaan, ay disabgareeyaan ama ay xoogaa hakiyaan shaqooyinka ay qabanayaan. Marka adigu wax lagaa baahan kale refresh inaad dirid, refresh ayaa u diraysaa. Okay, marka qaabkaas ayaa loo xaliyaa ciladan. Hadday fudud tahayna qaabkan kale ayaa xalin kadhaa, hadday fudud tahay oo wax dhibaata aysan jirin, waa haday saas u kala tahay oo powerka maqan yahay, halkaas ayaa on ka dhigaysaa on. Laakiin haddii aad ka dhigi karin, waa inaad device manager-ka tagtid oo habkii hadda aan ku tusiyay aad soo madhay, oo aad soo madhay stepadaada ku jiro kale. Okay, asalaamu calaykum.